wufdigii uu hoggaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada nairobi caasimadda dalka kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana madaarka magaalada hargeysa mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirre guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo hogaamiyaha xisbigaasi xirsa cali xaaji xasan ayaa waxay si qoto dheer uga warramay kulamadii kala duwanaa ay la qaateen mas-uuliyiinta ay kula kulmeen magaalada nairobi waxaa ka warqabteen oo qalabkii warbaahinta kala socoteen inaanu dowlado badan la kulannay safaaradahoodii ku yaalay magaalada nairobi oo ah xarunta halkaasi oo ilaa 7 safaaradood oo magacyadooda laydin sheegay wargoboleedka iigad mas-uuliyiin kale waa xubno badan oo baarlamaan ka tirsan waddanka kenya iyo mas-uuliyiin kaleba waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii loogu soo gurman lahaa waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii mar sanadba soo noqnoqonaysa in wax laga qabto oo aan abaarta qura gurmid ahayne laakiin mustaqbalkana wax laga qabto abaartaasoo noqnoqonaysa waxay ahayd xoolaha la xidhay ee lafdhabarka in la furo waxay ahayd arrimahaasi arrimahaas leeyahay cidna way dhibayaan may ahayne waxay ahaayeen gurmud qaran oo loo baahnaa oo la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi diblomaasiyaddaan aqaanaa marii hadalkiisa dhegaystay waxaan is leeyahay a b c kama yaqaano diblomaasiyadda waxaa maraka ah waxaa maraka ah waxay ila tahay inuu cajaladiisi ama kilibkiisi dib u dhegaysto hadal keliya oo laga soo qaado oo la odhan karo diblomaasiyaddu meel ka soo galaa kuma jirin waxaa ila tahay odaygaasi wuxuu ahaa uun oday aada loo soo canaantay waa ila tahay odaygana canaanta laga daayay xisbiyadu way ku kala duwanaadaan siyaasadda foriyanka ama siyaasadda arrimaha dabadda way ku kala duwanaadaan xisbiyaba siba u dhigi karaa laakiinse wixii qaran laguma kala duwanaado baahida qaranka laguma kala duwanaado dhibta laguma kala duwanaado wixii loo baahan yahay dadkaaga u baahanya laguma kala duwanaado ta noocaasa baanu u baxnay taasaanu ka jawaabaynay taasaanu wax badan ka soo qabannay sidii la sheegay hadday tahay safaaradda sacuudi arabiya iyo ta ninka soomaaliya u qaabilsan ama somaliland u qaabilsan labadaba waanu aragnay waxaanu kala hadalnay dhibaatada jirta iyo xoolaha la joojiyey oo ah halkii dhaqaalihiina lafdhabarta u ahayd cod dhibaatadii taallay ee ka damqanaya oo tusinayay buu ahaa waxaan jeclahay runtii nin walooba waxaad qaban karto ummadda u qaban karto usoo badka soo dhigo ummadda usoo bandhig waxa dadka waxa loogu tartamaa waxa la qabto iyo waxa waxa weeye bulshada aad u geysan kartee contribute garan kartee aad ka geysan kartee laguma tartamo meelahaasoo marba xaflad laga qabsado ama la isku caayo caydu siyaasad maaha cidna caayamayno waxaanuse leenahay ummadda siyaasigu waa adeegee bulshada aanu adeegaynaa adeega waa waxay hadba aad qabataa haddaad weliba adoo taladii haya qaban kari weydo oo yacni in badan baan arki jiray qaar yidhaahda xirsi qaar yidhaha in badan baan arki jiray markaan dowladda joogay xirsi dowladdii buu joogaayo waxaanu hayaa bawer war maantan haddaanu bawerkii idiin dhiibnay ninkii bawerka ayaa daa ku shaqee sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambasador maxamed cali iyo cabdirasaaq khaliif axmed oo dhammaantood ba iyaguna jawaabada ka bixiyey eedeymo wafdigoodaasi u soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee somaliland dad dowladda afduubaya oo inqilaab samaynaya oo ereyada lala yaabo waa inqilaab bay samaynayaan inqilaabku nooca maahine ha eegaan waxbala inqilaabo waxaanu leenahay dalku waa inaga dhexeeya maanta aanu tagnay shalay baanu tagnay beri aanu tegannaa meeshii aanu ku aragno in danta dalku ku jirtana waanu gelannaa god kasta waa u gelannaa waa u tabcananaa ayagu ahayd halka ay kaga habsaameen xaflado iyo marba fooladayn dad maxaa dhahday aan runtii hadda aanay munaasib ahayn inta ay ku fooraraan ay ahayd tan inay hogaamiyaan waxay ilaaween in xil ka saaran yahay xisbiga iyo xubnaha siyaasiyiinta ee xisbiga ka tirsanba dalka iyo dadka in xil ka saaran yahay waxaan maqlayay nin wasiir ka ah wasiir dowladka wasaaradda arrimaha dibadda shalay hadlayay oo hadalkiisii gaarsiiyey inuu yidhaahdo haddii aanu speaker ahayn cabdiraxmaan waanu xidhi lahay waxaa laga yaabaa wax kale ka hadlinayo meel buu rabay hadalkiisu inuu gaaray intaadii rabtidhi ciddaad islahayd fariinta gaarsiina gaarsiisa laakiin waxaad un ogaataa adigana xil baa ku saaran oo ummadda kaa saaran
ان انغنا امد خيل با نغا سارن سفر كان اي ماته مغالدا هرغيسا اي كو يمادين وفديغو هوغاميني اي غودوميه حزب جماعارد كاي ودني يادو كولمدي اي لا ييشين مسؤولينتا اي كولا كولمين دلكاسي اي قار كميدو كو يبوهن ان اي كا قيب قادانيان ابارها باسن اي كجيره ديغانادا بريغا سوماليلاند عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرغيسا.